Xiriirka wada tashiga iyo ilaalinta deegaanka, dhowrista nooleyaasha kala duwan ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan oo ay soo qabatay wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga oo ay hormuud ka ahayd wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdi Naasir Xirzi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo wasiir ku xigeeno ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay barasaabada iyo taliya qaybada ka socda gobollada Zool, Sanaag, Togdheer, Dadmareed, Saaxil iyo Saraar. Maayirka magaalada Burco, saraakiil ka socota hay'adaha garsoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu inoo leeyahay deegaanka iyo in meel looga soo wada jeesto deegaankaasi. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii wada tashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista nooleyaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray koonka dushiisa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bad qaba oo suuragelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon. Waa wada tashi warseynu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta riijan ee gobolka xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan iyagoo u wada shaqeynaya at the regional level iyo at the national level, iyagoo gobolladii u shaqeynaya nationalkiina ka shaqeynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan gobolka kale inaanu u siidayn uu qabto ka kale, haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga tashanayna marto xalsha ka baxdo, dee waxba maynu qaban. Markaana waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Burco, waxaana wasaaradda deegaanka uga mahadcelinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qaran ee deegaanka oo gobollada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kale lama suurtageliso. Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu ahay maamulka gobolka in shirweynahan heerka qaran ah ee wadatashiga arrimaha deegaanka uu ka dhaco gobolka Togdheer magaalada Burco. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa siiba wasaaradda horumarinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri, oo taariikhdu xusi doonto cid kastoo caqlinala ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka inta ay wasaaradda joogtay. Farxad bay inoo tahay, waana ugu mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qaban qaabiso. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaynaa, ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay go'aan aynu kala qaadana maanta bilayska iyo militariguba way soo qabanayaan. Bahda cadaaladana waxaan ka rabnaa inay seytaa inu fuliyaan. Annagu waanu keenaynaa oo ay soo qabanayaan ciidamadu, waan hubaa oo ay keenayaan shirarka noocaan. Waxaan leeyahay la joogteeyo. Marka wax weeyaan inaynu dee dalkeenna iyo dadkeenna aynu ilaalino waa mas-uuliyadda qaranku inoo igmaday. Annaguna diyaar baanu nahay barasaabahaan. Runtii xogogaal fara badanna waanu nahay. Wixii hawlahee deegaanka naga soo aadan waxaanu ballan qaadaynaa inaan wadadeeda marino. Runtii kulankan oo kale maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda, waayo dhibaato na haysatay oo mar walba aanu u taagnayn ayaa maanta loo qabtay maxaan ku dhahday kulankan. Annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii markaan u soo bandhignay dhibaatada caam ahaan haysata iyo gaar ahaanba gobolkayaga in ay nala qaateen runtii in gobollada bariga meetingka loo qabto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Anagu waxaan ballan qaadanaa hawsha inaanu si hagar la'aan uga shaqeyno, horena uga shaqeyno insha allah. Dhibaato badanna weli waa ku qabnaa sida Axmed sheegay. Mushkilado badan baa duruufo noo gaara. Waxaan ballan qaadayaa inaan bilaabo, horena waa lagu shaqeyn jiray. Maalin dhaweyto waxaa lagu bilay 130 dhul seere la ootay oo aanu soo qabqabannay. Marka waxaan u ballan qaadayna anagu haddaan nahay xeeraarintii garsoorka inaanu si sharciya aanu u fulino oo aanan anagu wax u samaynin wax naxariis. Laakiin waxaan codsanaynaa dee odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxda dee inay ka dambeeyaan. Waa Maxamed Akram, Sam News TV, magaalada Burco.